shirkadaha bixiya adeegyada xajka iyo cumrada oo kulan isugu yimid magaalada Muqdisho ayaa ku eedeeyay guddiga tartanka adeega xajka in dad gaar ah loo xiray adeegyadii loogu talagalay in si siman loogu tartamo. Guddi ay iska soo xuleen shirkadahan oo shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ay yihiin canshuur bixiyaal ruqsad ka haysta wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in xubnaha la magacaabay guddiga xajka ah ay ku jiraan kuwii sanadkii hore ee ku fashilmay hawlihii loo igmaday kadib markii ay wax isdawmariyeen. Isdawmarinta lagu hayo adeega xajka ayay sheegeen inay hoos u dhigi doonto dakhliga la filayo. Codsi ayay u direen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u soo farageliyaan isdawmarinta lagu hayo adeega xajka. Ciise Xasan Geliya oo ka mid ah guddiga ayaa ugu horeen waxa uu akhrinayaa warmurtiyeedka ka soo baxay shirka ay isugu yimaadeen guddiga ay iska soo dhex xuleen shirkadaha bixiya adeegyada xajka iyo cumrada. Qodobka koowaad in shirkadaha adeegyada socdaalka xajka iyo cumrada ay yihiin shirkado ruqsad ka haysta wasaaradda ganacsiga ayna sidoo kale yihiin canshuur bixiyaal dalka dakhligiisa qayb ka ah taasoo xaq sharci ah loogu leeyahay bedelkeedana shirkaduhu xaq u leeyihiin usinaanta adeegyada dawladda hoostaga ayna ka mid yihiin adeegyada socdaalka xajka iyo cumrada. قضب كلابات إن وزير كوزارة أو قافة يعرمها دينته سنة كان دور مضل أو كالدوان وقعدي إن ترتنك أذيج حجك ويهي مد أفرا ضمان شركتها ضلك سيه فن لوجو ترتميو يدو إيسنجرين مسوق إيو ننجعليسي. قضب كسدحات إن وزير كوزارة أو قافة يعرمها دينته جمهورية الفدرال كصوماليا إيو جد جيسا ومجاعبي أرمها حجك أي سعد وقطنتين حقوق ذي آن لهين وعين سعد وبالمرين شرعك نظامينتا أرمها حجك أي ديارسي إسلو زيارة أو قافتي أرمها دينتا قارهان قضبك سقالات إيو قضبك لبعتانات قضبك أفراد إن إيسان نقون كرين سدح لسانو لغو حسي قضبك سدح يتوبانات هالبيك صح أو لغو جانقوين إيو خبرات دا shirkadaha ee adeega xajka iyo cumrada maadaama saddexda sano wasaaradda la koosatay soo martay saddex xukuumadood oo kala dambeysay saddex wasiir iyo saddex agaasimo guud taas oo ka dhigaysa hannaanka la maray sanad waliba sanadaha mid xaaladeeda gaarka lahayd shirkaduhuna goobjoogayaal u ahaayeen. Qodobka shanaad in go'aanka guddiga tartanka adeega xajka soo saaray وحشكي كدغاي مدخيرن تاسو هوس ودغي دونتا دخلغي اي سو غلين جيرين دالكا شركدها سودالكا حجكا iyo cumrada taaso liddi ku ah dadaalada xukuumadda dan qaran ee kor u qaadida dakhliga dalka. Qodobka lixaad in halkii wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta noqon lahayd hooy ay dugaashadaan dhammaan shirkadaha ka shaqeeya adeega xajka iyo cumrada ay dooratay wasaaraddu inay isxijiso qayb ka mid ah shirkadaha halka qayb kalena ay bannaanka dhigtay kuna had gudubtay xuquuqdoodii. Qodobka toddobaad in wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu dib u magacaabay inta badan isla guddigii arrimaha xajka ee sanadkii hore kuwaas oo ku fashilmay nidaaminta arrimaha xajka sanadkii hore kuna kacay ku tagrifal awoodeed iyo musuq baahsan taasoo sababtay in looga yeero hay'adaha cadaaladda ee dalka. Qodobka sideedaad in jadwalka diyaar garowga arrimaha xajka ay shaacisay wasaaradda xajka iyo cumrada Sacuudiga ee uu wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta uu bulshada la wadaagay 28 Oktoobar 2023 yahay mid guud oo u danaynaya adeega xajka ee uusan ahayn midku garab siinaya wasiirka wasaaradda iyo guddiga in shirkadaha xuquuqdooda la duudsiiyo si gabaad looga dhigto yaraanshiyaha xagga waqtiga ayna badan yihiin howlaha la iska rabo taasna ay keensanayso in si fudud wax lagu dhameeyo iyadoo aan ogsoonahay in xilliga jadwalkaas ay shaacisay wasaaradda xajka iyo cumrada Sacuudiga ahaa bishii July ee sanadkan iyadoo inta aysan wasaaraddu wax talaabo ah qaadin gunaanad وحامض هذا الشرفت له سرقوا حسن قعد سرينا إن يسوف رجليان أرمها حجك وحنا كقبطان عبشذينا يحد جذبك أي نقولك عين وزيرك وزارة وقافته يأرمها دينته جمهورية فدرالك الصومالية يجودك وما عابي أرمها حجك. Adirsaqe Abdulsalaah Abdunur shaacir oo ka mid ah guddiga ayaa dhankiisa ayaan-daro ku tilmaamay in shirkadihii sanadkii hore laga cabanayay haddana lagu abaalmariyo bixinta adeegyada xajka iyo cumrada. Waxaan ognahay sanadkii hadda la soo xajiyay Xujayda in dhibaato aad u fara badan ay martay. Waxa horta ayaan-daro ah in shirkadihii cabashadaas iyo dhibaatadaas ay muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ka cabanayeen in haddana lagu abaalmariyo sanadkan haddana keligood laga dhigo oo loo xiro. dad badan oo kamid ah shirkadaha maanta loo diiday xuquuqdooda waxa kamid ah dad 20 sano 17 sano leh khibrad iyo experience ee macnaha maxay tahay oo khidmeen karaan ummadda Soomaaliyeed ee dhibaatada aragta martay waxay ahayd wasiirka inuu arinta ayada fiiriyo khaladaadka dhacayna wax laga barto dadka khibradda iyo maartay xirfadda dheeraadka lehna looga faa'iideey ummadda laakiin waxyaabaha aan la yaabnay oo ku aragnay dawladdan waxa kamid ah يعني إنه كهله وفق مزول كأه مسمى صغة يدبعت ذو أوليها يبلشده يدلك دبعت ذو أوليها هذانا إسلاسك كهله لفتجي سي ومعناها نقض قفكه وجبدا معناها ذاتك دبعته وزير كوحيري مركي هذا كسر نقض حجكه وحياه الوقت ده وحياه وكاد وحكم ده أنا أكون بحتمله لكن واحد شقينا وزير كرجع أكمله إن الله شقيان قار كودنا لوجيري هيدا عدالته قرنك مركا وحن عصينا رنتاس إن آد رنتي لو فيريا ما دحدنا أيدي بقول نقطة إن وحي الوقف دوما يتلوها يصدق كلي معناها لوحره وحي دباتكون غني استقبل شدي يدتك يحجيدي سو حجلنا هيد هراء وحال الشركة دي دياردها وحال لوحره هال الشركة كلي هذا هدي الشركة ده هذا لوحره وحكوا يقدون إن هالقف بس لوحره هذانا مركا وحن عصينا رنتاس وحلا غبته زكريا أحمد موسى تي في قشبله مقدشو.